calankan waa Latvia Australia dadku isku qaldama ciidamada la kala bedelaya waqtigooda qarniga 17aad ee taariikhda waa inta kala gadaala laga dhisay Allah kaarota waa hal yaray bar halka kiilo waxaan joognaa dalka Latvia caasimada Riga waxaana hadda hor joognaa taaladan astaanta xorriyadda ee dalka Latvia talada hoostiisaan joogaa labada nin ayaa ilaalinaya maanta la istaagay yihiin qoriga waa shaqooyinka ugu adag ee Yurub meelaha boqortooyada ka jirtay ama astaanta xorriyadda inta badan askari baa taagan oo ilaalinaya wana dhaxan qabow baraf wax walba oo istaagaya ciidamada la kala bedelaya waqtigooda wax istaagay waqti dheer istaagayaan ma garatay saas u taagnay ma dhaqaaqayaan ma garatay Riga waa magaalo aad u degan musiga gadaashii ka socda waa arkaysan 1991kii dalka Latvia wuxuu ku go'ay midowga Soviet wax badan buu haystay dalka luqadii labaad ee rasmiga bariga hore dalka wuxuu ahaa Ruush jiilkii hore laakiin jiilka maanta wuxuu ka hadlaa Ingiriisi afka Latvia afgaani leeyihiin midowga Yurub waxay ku soo biireen 2004 ay ku soo biireen midowga Yurub euro hadda laga isticmaalaa dalka waxaa ku nool 2 milyan ku nool sidii Soviyetka ka soo jeedeen ma jecleen Soviyetka waxay doonayeen dal goonidooda inay noqdaan wuxuu ku yaalaa badda Baltica marka xiriir wanaagsan ka dhaxeeyay Jarmalka iyaga xiriirka wanaagsan ka dhaxeeyay magaalada Bremen walibana waqooyiga Jarmalka dad badan oo Jarmal xagga ku noolaa dagaalkii labaad adduunka markuu dhamaaday ka bacdi way laabteen taaladan ayuu hadiyad ahaan ku siiyay waxa weyn sheeko dheer wayaan marka Bremen tagaan sheegi doonaa laakiin taaladan hadiyad ahaan ayuu ku siiyay maadaama ay ka go'een ama rabeen inay ka go'aan midowga Soviet waxaan rabaa inaan sheego reer Australia iyo dadka meelaha ku nool calankan waa Latvia Australia dadku isku qaldama imika calanka xagan aan dhigaya calanka Latvia waa kan xagan waa guduud zaa'id cadaanka wuxuugaa waxa weeye uu yar yahay calan kale hadda ka arkaysan Austria kan waa Latvia isku qaldameen reer Austria TikTok aan arkaa waxay soo dhigaan calanka Latvia meeshooda ma garatay ha qaldameen Austria guduud yar khafiif weeyaan kana guduud adag weeyaan dhanka kale marka ka eegno calankii Latvia Austria xogaa isku eegay Soomaa kaliya tamaha taas dhismaha waxa weeyaan dhismo Jarmal design-kan waxa weeyaan waa casriga cusub waayo ogtiin Latvia dagaalkii waxa ka dhacay adduunka waa la burburiyay zero ma garatay oo kamid ahayd kuwii ka soo horjeeday Jarmalka soo dib marka loo dhisayna waxa dhisay Jarmal markaana dalkan waxa ku noolaa Jarmalka Latviaanka waana laabtay markii dambe in yar ku nool oo de ka guursaday waana degayn intaasna waxaan ka soo baxaya albaabkii qarnigii 17aad inta albaab waxa maamul jiray magaalada Riga ee dalka Latvia Sweden ma garateen marka albaabka kaliya ka haray waxii kala dagaalkii adduunka ku burburay albaabka weyn geedka Sweden oo soo booqan karta albaabka Sweden baa u jeeda laga soo baxiyay laakiin intan oo dhan waa deerki ma garatay ilaa xagaas ilaa inta waa deer guryo cusub bala dhisay oo ogahay dagaalkii labaad iyo dagaalkii koobaad wixii saameeyay laakiin waxaan tusayaa deerkii rasmiga ay tusayaa soo socda deerkii rasmiga waa in yar inta kale waxa weeyaan dib baa loo dhisay shirkad Polandiis ah dhistay waa waxa la doonayaa in laga gado dadka dalxiiska waa kan deerkii ay ka haray dagaalkii adduunka laakiin mid baa rabaa inaan sheego intan oo dhan ma harin in yar kaliya ta ka haray intan weeyaan deerkii rasmiga qarniga 17aad ee taariikhda waa inta kale gadaala laga dhisay waayo waa la burburiyay magaaladan
intana waa deerka waa kan weyn yahay waa deerka caadiga rasmiga magaalada laga soo geliyay dib shirkad Boolandiis baa u dhistay oo wuxuu u ekeysinaysaa fiiriya waa gaduud wuxuu u ekeysinaysaa design-ka ama daraaskii qarnigii 17aad أهلا وسهلا فيكم في لاتفيا ريغا waxaan soo galnay hadda central marketka waa suuqooda ama sariibadooda aan dhaho dalka Latvia waxyaabo badan baa lagu iibinaya laakiin waxaan u arkaa waa qaali maadaama inuu noordka dalalka noordka ku yaalo aanan lahayn waxyaabaha la beerto wax walba qaali kiiloyaasha sida liinta oo 70 senti yaanyada fiiri tamaandhada waa 3 euro ma garatay 3 euro waaye tamaandhada hadaa ka sid tamaandhada yariisana 3 euro waa qaali kaabashka imsa kaabashka waa 1 euro iyo bar halkii kiilo saladka 40 senti kana ugu toona waxaan arkay كاروتكا والله كاروتا وهل يا ريبر هلك كيلو ستروبريغا هلك كيلو 3 بر لكن هلك كيلو لبيه بر قراع ام حبحبك كان ملاو زيتون فلا waxaan halka kiilo labiya bar waxina waxa weeyaan waa qaali ma garatay khudaarta waa qaali kana fruits waa qaali waxaan tagana qaybaha kale tagana sida kalluunka ma garatay haddana central market wuxuu ku yaalaa ma garatay central Old Town-ki ama magaaladii hore xaggaas ku yaala Central Market-kana u dhow yahay hadda Latvia Riga soo degtina hoos ayaa linkiga ay ku heli kartaa Google Map-ka oo ay ma kartaa suuqa maalin walba furay xataa axadda ma garatay Yurub axadda meelo badan way xidhaa ma garatay axadda xataa 5 galabnimo ama 12 saac haddana qaybta kalluunka tagi doona waxaan soo galnay qaybtii malayda 70 euro okay ani waa ka baxay waxyaabaan xogaa waa qaali laakiin waxa lagu yaabka fadlan ku tusiya kuwan waa kuwii la qalatay waxaan waa la qalatay kalluunkan koogu yaabka fadlan waa kan malaygan furan ma garatay maasha Allah laakiin xogaa waa qaali ma garatay badna oo leeyin bad laakiin kan fiiray ukunta malayga taas labiya 60 euro weeya haday mana Latvia ugu xogaa waa qaali dhar baa lagu iibinaya xataa suuqa hada soo gashin shandado waxa lagu iibinayaa oomoyin ted ma garatay wax walba lagu iibinayaa xataa farmasi baa ku yaala waa magaalo wax walba ka helaysan suuqa haddana ka baxnaa waxaan leenahay daawasho wanaagsan ha hilmaamin subscribe like iyo comment ma garatay wana muuqaalka soo socda